السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صاحبيال مركزتا oo ay soo dhawaato doorashada tartanka madaxtinimo ee dalka Mareykanka ee ay ku loolamaan xisbiyada waaweyn ee jamhuuriga iyo dimuqraadigu waxa shaashadaha iyo warbaahinta kala duwan ee caalamka laga arkaa laba astaamood oo aanay dad badan aqoon badan u lahayn ujeedada dhabta ah ee ka dambaysa. waa astaamaha ay leeyihiin labada xisbi ee dalka Mareykanka ee jamhuuriga iyo dimuqraadigu. labadaasi astaamood oo ah dameer iyo maroodi. xisbiga jamhuurigu waxa uu leeyahay oo astaan u ah maroodi, halka xisbiga dimuqraadigu isna astaan uu jecel yahay uu ka dhigtay dameer. waana astaamo leh ujeedooyin taariikhi ah iyo baadi sooc uu mid kastaaba gaar u leeyahay oo uu ku faano. waddanka Mareykanku waa waddan taariikh weyn leh, waa waddan isbeddello siyaasadeed ay muddo dheer ka soo dhacayeen, waana waddan mabda'iisa dimuqraadiyadda ku fidiyey daafaha dunida. waqti kasta oo doorashadiisu soo dhawaato ama ay dhacayso, dhammaan dunida si weyn ayaa looga daneeyaa maadaama uu yahay quwadda koowaad ee waqtigan. bal aynu diiradda saarno macluumaadka iyo qisada taariikhiga ah ee ku duugan ujeedooyinka ay xambaarsan yihiin labadan astaamood ee xisbiyada dalka Mareykanku. kusoo dhawaada muuqaalkeena toddobaadkan. haddii aynu ku horreyno astaanta xisbiga jamhuuriga ee dalka Mareykanka oo ah maroodigu, waxa ay leedahay taariikh weyn iyo ujeedooyin ku gadaaman sababta xisbigani maroodiga uga dhigtay calaamadiisa gaarka ah ee lagu aqoonsado. waa astaanta ama muunadda uu gaarka u leeyahay ee ay dad badan ku gartaan. xisbiga jamhuuriga oo sida aad la socotid ay ka soo baxeen madaxweyneyaal fara badani, ahna xisbi awood badan, waxa uu sanado badan lahaa astaantan maroodiga. taariikhda astaantan maroodigu waxa ay tusaale ahaan dib ugu noqon kartaa sanadkii 1860. waddankaasi Mareykanku waxa uu waqtigaasi ahaa mid qaaradda Mareykanku u kala qaybsanayd waqooyi iyo koonfur sababo la xidhiidha khilaafka dhinaca fikradda xoreynta adoonsiga. laakiin Abraham Lincoln oo ahaa madaxweynihii hore ee dalka Mareykanku waxa uu doortay in uu doorashada sanadkaasi ku galo olole uu sheegay uu ku qaadi doono mideynta dadkiisa, sidoo kale uu meesha kaga saari doono kala sarreynta dadka iyo nidaamkii is-adoonsiga. waxa uu xisbigu astaan ka dhigtay ololihii doorashada ee waqtigaasi maroodi ay ula jeedeen in ay astaan ama calaamad uga dhigtaan in xisbigoodu Mareykanka mideyn doono. haddii dadkoodu midoobaanna ay noqonayaan quwad wax qabsato oo weyn oo Mareykanka mideyn doonta. doorashada sanadkaasi waxa ku guuleystay madaxweyne Abraham Lincoln, balse astaanta maroodigu rasmi ma noqon ilaa intii laga soo gaarayay sanadkii 1870. waa muddo 10 sanadood kadib. sawir sameeyihii caanka ahaa ee Thomas Nast oo u shaqayn jiray wargeyskii toddobaadlaha ahaa ee Harper waxa uu sameeyay sawir gacmeed maroodi ah sanadkii 1870 oo la isu diyaarinayay doorasho dalkaasi ka qabsoonta. waxaanu ka mid ahaa sawir qaadayaal ku tirtamayay astaanta xisbiga iyo halkudhagyadiisa. waxa uu halkudhag uga dhigay in maroodigu yahay awood, iyada oo aan ognahay in xisbigan dadka ugu badan ee taageera ay yihiin kuwa dabaqada sare ee dhaqaalaha badan haysta. dhinaca kale, haddii aan ka eegno waqtiyadaasi, xisbiga jamhuuriga ayaa ugu tun weynaa xisbiyada dalkaasi Mareykanka, iyada oo aan ognahay in xisbigan dadka ugu badan ee taageera ay yihiin kuwa dabaqada sare ee dhaqaalaha badan haysta. Thomas Olby oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha ah oo u dhashay dalka Mareykanka ayaa isaga oo xaaladan ka hadlayay waxa uu warbaahinta u sheegay sidan: sanad walba oo ay doorasho ka dhacayso dalkeena Mareykanka waxa aad arkaysaa astaamaha maroodiga iyo dameerka. astaanta maroodigu waxa ay taageerayaasha xisbiga jamhuuriga uga dhigan tahay astaan quwad iyo xoog ah. waxa ay ku faanayaan in ay cudud badan yihiin, dhaqaale badan yihiin, sidoo kalena ay dalka Mareykanka ka dhigayaan awoodda adduunka ee aan loodin karin dhinac kasta oo ay tahay. horena ay uga dhigeen, imikana ay ka dhigi doonaan waddan quwad weyn. waa sida ay ku doodaane. kooxaha xisbiga jamhuuriga u qaabilsan dhinaca ololaha iyo kaambeynada siyaasadeed ayaa sanad kasta oo doorasho ay dhacayso waxa ay soo daabacaan malaayiin iyo malaayiin agab ah oo ay ku xidhan tahay astaanta sawirka maroodiga oo midabadiisa laga dhigay casaan iyo buluug xidiga leh oo laga soo qaatay calanka dalka Mareykanka. dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu eegno
astaanta dameerka ee xisbiga dimuqraadiga balaynu bilicsano. haddii dameerku soomaalida dhexdeeda ka yahay astaan nacasnimo, liidid iyo xayawaan tusaale loogu soo qaato doqonnimada iyo waxdiidid la-aanta, kani waa dalka Maraykanka oo sanad walba wakhtiga doorashada malaayiin dollar lagu bixiyo sidii sawir gacmeed wanaagsan iyo halkudhigyo muujinaya muhiimadda dameerka lagu siiyo dadka farshaxanka iyo hal-abuurka leh. taageerayaasha xisbiga dimuqraadigu waxa uu dameerku uga dhigan yahay astaan siyaasadeed iyo sumad samaysan $100 milyan. haa, dameerka waxa uu xisbigani u aqoonsaday halkudhigiisa. wuxuu u noqday tilmaan muujinaysa sabirka, nafhurnimada iyo dadaalka uu ugu adeego dadka ee aan kala joogsiga iyo damqashada lahayn, oo ah waxa ay ku faanaan siyaasiyiinta reer dimuqraadi oo isu dhiga in ay yihiin kuwo shacabkooga u nugul, una damqasho badan, una shaqeeya iyaga oo aan mar keliya damqanaynin. isla sanadkii 1870kii waxa uu dameerku isku bedelay sidii xisbiga jamhuuriga oo kale astaan xisbi oo ballaadhan, si weynna u soo jiidatay malaayiin Maraykan ah iyo dunida kaleba. sawir sameeyihii caanka ahaa ee Thomas Nast oo ahaa isla ninkii ku guulaystay qurxinta iyo naqshadaynta maroodigii jamhuuriga ayaa sidoo kale waxa uu tartan u galay inuu sawir gacmeed ka sameeyo dameer midabkiisu dambaska oo kale yahay ama midabka boodhka. waxaanu ku dul qoray halkudhigyo ammaan iyo tilmaan wanaagsan u ah dameerka oo lagu yaqaano. taasi ayaa keentay taageerayaasha xisbiga dimuqraadiga badankoodu in ay u sacbatumaan astaantan iyo macnaha ballaadhan ee ay huwan tahay. astaanta dameerka ee xisbiga dimuqraadiga oo lagu midabeeyey calanka Maraykanka ay taageerayaasha xisbigani qaataan iyaga oo ku sawirta sida furayaasha, koofiyadaha, funaanadaha, muraayadaha indhaha, koobabka bunka lagu cabo iyo agabka la midka ah. waxaana agabka lagu xardho ama lagu sawiro dameerka la kala siistaa mar kasta oo doorashada soo dhowdahay lacago fara badan, taasi oo malaayiin dollar soo gelisa khasnada dhexe ee xisbiga dimuqraadiga si uu xisbigu ugu fuliyo ama ugu xoojiyo kaambiinkiisa siyaasadeed. taageerayaasha xisbiga ayaa iibsaday iibka xayeysiiska ah ee lagu sawiro astaanta xisbiga ee dameerka ah, waxaana badiba dhaqaalaha lagu shubaa sida aan soo sheegnay khasnada dhaqaalaha ee kaambiinka xisbiga dimuqraadiga. sanadkii 1828kii waxaa xisbiga dimuqraadiga ee dalka Maraykanka madaxweyne ugu sharaxnaa Andrew Jackson. xilliyada ka hor siyaasadda Maraykanka waxaa ku awood badnaa xisbiga jamhuuriga, kuwa liberaalka ah, kuwa bidixda fog iyo kuwo kale oo yaryar. dacaayadaha ay musharaxiinta jamhuurigu markiiba ku fureen musharax Jackson waxaa ka mid ahaa inay magaciisa qaybta hore ee Jack ku ladheen magaca luuqadda Ingiriisiga dameerka loogu yeedho ee as, kadibna uu noqday Jackass oo ah ereyga afka Ingiriisiga ah ee macnihiisu yahay dameerka lab. Jackson kama uu cadhoon magaca cusub ee dacaayadda ah, balse waxa uu kaga jawaabay si aad u xikmad badan isaga oo weliba ka faa'iidaystay dacaayadaas. inta uu dameer soo kaxaystay ayuu dhabarka kaga soo xardhay eriyo uu halkudheg uga dhigay aynu shacabka u dayno inay xukumaan, isaga oo u jeeda aynu codbixiyayaasha u dayno ka ay dooranayaan dameerka iyo ninka xisbiga jamhuuriga u sharaxan. arrintani dacaayado hor leh ayuu u soo jiiday Andrew Jackson, waxaana ka mid ahaa in xisbiga jamhuuriga iyo dadkii caaridsanaa xisbiga dimuqraadigu ay ku tilmaameen nin ka tirsan dabaqada ugu nolosha hooseysa bulshada oo aan hogaamiye Maraykan noqon karin. Andrew Jackson isaga oo dameerkan wata ayuu marayay tuulayaasha, degmooyinka, magaalooyinka waaweyn iyo dhammaanba deegaanada uu ololaha u tagayay, waxaanu bulshada Maraykan tusayay in uu isagu yahay nin og xaalkooda hoose iyo danta dadka saboolka ah, halka uu ninka kale ka yahay mid haldoorka iyo dadka ladan oo dabcan tiro yar uu kaga xidhan yahay. dadweynaha Maraykanku xukunkoodii waa ay rideen oo waxa ay doorashadii madaxtinimada guusha siiyeen Andrew Jackson. si kastaba ha ahaatee markaas dameerku waxa uu ku koobnaa Andrew Jackson oo uu u ahaa astaan shakhsi ah, waxaanu xisbiga u soo guuray muddo dheer kadib iyadoo waqtigaasi astaanta dameerku ay ku koobnayd madaxweyne Andrew Jackson. Thomas Harper oo caan ku ahaa sawir gacmeedka ayaa sanadkii 1870kii markii uu xilka madaxweynenimo ku guulaystay Andrew Jackson waxa uu majalada Harper's Weekly ku sawiray sawir gacmeed caan noqday oo uu ku muujinayay dameer dambaabiro la dhacaya libaax dhintay. inkasta oo uu naas taxaqiraad ula jeeday, haddana maalintaa wixii ka dambeeyey dameerku waxa uu astaan u noqday murashaxiinta xisbiga dimuqraadiga si joogto ahna astaan uga dhiganayay muddada ololayaashu socdaan, walow aanu xisbigu ilaa imika si rasmi ah oo sharcigooda ku taala uga dhigan astaantiisa. haddana waxay tani tahay astaan mar walba dalkaasi Maraykanka si weyn looga arko waqtiyada ololaha doorashada. waxa ay astaantani si weyn u soo shacbaxday 12 sano kadib sawir gacmeedkaasi Thomas Nast. xisbiga dimuqraadigu waxa uu ku faanaa astaantiisa dameerka ah si uu u muujiyo ku hanweynaanta. astaantanna waxa uu qabtaa tartano farshaxan oo lagu abaalmariyo qofka sawir gacmeed fiican ka diyaariya dameerka dimuqraadiga iyo halkudhigyada ugu habboon ee dameerkaasi la raacin karo muddada ololaha doorashada. xisbiga dimuqraadigu waxa uu astaantiisa dameerka ku macnaystaa awood, karti, hal adayg, kibir la'aan
iyo daacadnimo oo intuba ah dabeecadaha lagu tilmaansado dameerka. si kastaba ha ahaatee xisbiga jamhuurigu weli wuxuu dameerka u adeegsadaa dacaayadaha ka dhanka ah dimuqraadiyadda, waxaanu ku doodaa in dameerku astaan u yahay madax adayg, garaadyaraan iyo aragti koobnaan aanu ujeeddadiisa u marin dariiqyo kala duwan. saaxiibayaal, sida ay taariikhyahanadu sheegaan, xisbiga dimuqraadiga ee dalka Maraykanku ma aha kii ugu horreeyey dunida ee dameerka astaan siyaasadeed ka dhigta. dalal dhowr ah oo ku yaala Latin America, Hindiya iyo kuwo kale oo badan ayaa astaan ka dhigtay waqtiyo kala duwan, balse waxaan si gaar ah u xusi karnaa taariikhda faca weyn ee astaanta dameerka oo aan ka soo qaadan karno khaliifkii ugu dambeeyey dowladdii umawiyiinta ee muslimiinta oo aad u jeclaa ama fahamsanaa muhiimadda dadka badankooda ka qarsoon ee xayawaanka dameerku leeyahay. khaliifkani dameerka astaan uun kama dhigan jirine xataa waxa uu ku ladhay magaciisa oo waxa uu noqday magaciisu marwaankii dameerka ahaa. khaliifkan magaciisa saxda ahi waxa uu ahaa Marwaan bin Maxamed bin Marwaan bin Xakam, waxaanu dowladdii umawiyiinta ee dunida islaamka amiir ka ahaa muddo 6 sano ah. dowladdii umawiyiintuna waxa ay burburtay markii khaliifkan magaca dameerka doortay la dilay sanadkii 750kii, markaas oo ay dhalatay dowladdii Cabbaasiyiintu. Marwaan bin Xakam waxa uu dameerka ku doortay sabirka iyo u adeegidda bulshada, waxaanu jeclaystay in magaciisa lagu ladho oo loogu yeedho Marwaan dameer. taariikhyahanada badankoodu waxay sheegaan in khaliif Marwaan sababta uu magaciisa ugu daray dameer ay ahayd inuu cadowgiisa u sheegayo in uu leeyahay dulqaad uu ugu adkaysto dhibtooda iyo la dagaalankooda ilaa uu ka takhalusayo, inkastoo ay aakhirkii isaga ka takhaluseen. daawade, waa arrin la isku raacsan yahay in dameerku astaan u yahay dulqaadka, shaqo badnaanta, kibir la'aanta, aargoosi la'aanta, sabirka iyo u adeegidda dadka ku manaafacadsada. balse dhinaca kale waxa dameerku muuqaalkan sheer gareey page kana